ما جيرتو اورغانيزيشن وين اما سي غنعسد وين اما سي هايده كلي او واخ نغو فانغريو نغو فانغريو سيده ان هاوشن ددك انو غارسين لاين خانو غو باقينا غنعسدتدا ددك الله جل وعلا وحسيي اني ددك مساكينتا اي وليبا وقتيدي دحامو اي ما غرانيسا تاغنتahay بسم الله anoo ku hadlaya afka ururka dhalinyarada ee Cafariigsi saaka waxaan qabannay wajigii labaad ee barnaamijka dhaxantire kuwaas oo aan u qaybinay ku dhawaad 100 qof oo isku jirta dhalinyaro iyo qaar caruur ah iyo dad waaweyn oo aan ugu qaybinay dooxiyada magaalada iyo gidaarada suuqa dhexdiisa waxaan jeclaan lahayn in barnaamijkan naga soo qayb qaadataan oo aad idinkuna wixii aad ku tari karaan ama wixii aad u awoodaan in naga soo qayb qaadataan barnaamijkaas oo qabanna sanad walba xilliga dhaxamaha anagu ah ururka dhalinyarada Cafariigsi saaka ay bisha tahay 6da bisha 2020 2022 waxaanu qabanay phase 2 ga dhaxantire dhaxantire waa barnaamij aan ku caawino dhalinyarada iyo dadka ee qaba xanuunada maanka ee la ildaran dhaxamaha soo dhaca xilliyada jiilaalka waxaanu bulshada u sheegaynaa ama aan ku codsanaynaa in dhaxantii ay imikun bilow tahay oo aan anagu kafeyn karayn dhamaan waxaanu bulshada ku baaqanaa inaanan anagu kafeyn karayn cidda la dhimo dhaxanta oo ay u sababtay hoy la'aan iyo hoy la'aan waxaanu bulshada ka codsanaynaa ama aanu ku baaqanaa inay ilaahay dirtii dadkaas soo caawiyaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaka sida wada arkayseen ururka dhalinyarada ee Cafariigsi waxa uu koorarka dhaxanta iyo waliba quraacdii u qaybiyey derby chiefka magaalada Hargeysa ku dhawaad 100 dhalinyaro oo derby chiefa saastraadeed diinteena macaan bayna faraysa inaan is caawino oo in dadkeena caawino masaakiinta ah nabi maxamed kaleeyhi salaatu wa salaam bayna u sheegayo itta qunnaara walow bishiq tamra saastraadeed waxaan ummada muslimiinta ugu baaqaynaa inayna dadka masaakiinta ah lala soo caawiyaan ay ururka dhalinyarada ee Cafariigsi kaligii ma kafeyn kara baahiyaadkaasi ay kala qayb qaataan insha Allah marka waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada dadka ilaahay jalla wa ala waxsiiyay inay dadka masaakiinta ah ee waliba waqtiyadii dhaxamuhu ay ma garanaysaa taagantahay inay dhalinyarada naga qayb qaataan sidii aynu ma garanaysaayay dhaxanta waxay ka huwadaan aynu siin lahayn insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim ilaahay baa kaliyi mahad iska leh mar labaad waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo runtii naga qayb qaadatay arintan khayrka badan ee ah caawinta dhalinyarada ama dadka qaba xanuunada maanka ama se dadka derbajiifka oo rag iyo haweenba leh feeskii koobaad si weyn ayaan uga qayb qaadanay xilli ay adkayd markaa in la shaqeeyo ayaanu ka qayb qaadanay oo 12kii habeenimo kowdii habeenimo ay ahayd maanta waxaanu qaybinaynaa xilli salaad hore oo arkaysaan tiimku way isku wada yimaadeen qof kasta oo maanta goobtan yimid oo si ilaahay dirtii wax u qaybiyey ma jirto cid wax nagu siisa ma jirto organization weyn amase ganacsade weyn amase hay'ado kale oo wax nagu fangareeyo sida aan hawshan dadka aan u gaarsiin lahayn waxaan nahay markaa dhalinyaro garatay inay si mutadawiciin ah oo ilaahay dirtiya uga qayb qaadata arintan arimahan khayriga mana aha markii koobaad sanadkii shanaad ayaa noo socda oo aanu si xidhiidha aanu wadno bulshada waxaan ka codsan lahayn marka aanu ku guda jirno hawshan qaybinteeda in iyaga laftigooda ay nagala qayb qaataan maadaama aanu ognahay hawsha ay leedahay qabashada barnaamijkan aanba caawinto dadka khayrka jecelna samafalka jecel inay ka qayb qaataan haddii qurbajoog ganacsade iyo dad kale oo badanba inay annaga nala soo xiriiraan xafiis baanu leenahay nambar aan baan leenahay basekayga iyo fadhigaygu ma magaalada Hargeysa inaad si weyn noogala qayb qaadataan oo markaasi agabkiina loo keeno aanu si ilaahay dartiiyo ay aaminaadi ku dheehan tahay aanu qaybinno aad iyo aad baad mahadsantihin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu واو اصبر كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تن بعد كوش بنكرتها